Soomaaliland waxa dib u soo cusboonaaday khilaafaadka siyaasadeed. Soomaaliland ururada hanaanka xisbiyada badan waxay u guurtay 2002. Haddaba 2022 waa 20 sanadood. 20 sanadood oo ah geedi siyaasadeed oo loo guuray inay dadku awood u yeeshaan inay wax doortaan. Waxay ahayd in 20 sanadood ay shuruucda dadka kala hagaysa ay kobocdo. 20 sanadoodba waan dhex adigu 5-6 sano wada ka soo muuqna mooyane intii ka horaysay baan dhex taagnaa. Waxa mar walba soo baxaysa marka doorasho soo dhawaato in hanjabaad iyo goolaaftan siyaasadeed iyo ay yimaadaan oo magaranaysa marka iyo ku jiqsi iyo magaranaysa iyo waxba inaan afka laysula harin oo dad badan ay dhiikar ka qaadeen qof ama wadankii ka soo maqan, qof ama wadankii jooga oo u haysta in hadda layskalayba haddana ama culimo ama ganacsato ama madax dhaqameed gudiyays abaabulayaan oo dhexgelayaan marka dabana beesha caalamka qolo la yiraahdo. Beesha caalamka moogtay dee iyagu waxaan adigaa leh moogta iyagu waa nimanka Soomaaliland doorashada ka caawiya iyagu dad iyagu doonayo inay yiraahdaan Soomaaliland ma dimuqraadiyadka hirgelina. Laakiin cidda waxaan leh waxa weeyaan waa qofka reer Soomaaliland. Marka waxaan arkayay in madaxda xisbiyada iyo madaxweyne Muuse Biixi ay kulan ku yeesheen madaxtooyada, weliba kulankaasoo dee loo badin inuu ka yimi xagga midooda Yurub, maadaama ay aad u daneeyeen doorashooyinkii arrimaha Soomaaliland in iyagu yiraahdaan isu yimaada oo de khilaafka dejiya oo wada hadla. Marka haba timaado oo cid kaleba ha ka yimaado, laakiin Soomaaliland waxa marar badan soo noqnoqotaa dhaqanka ah goolaaftan. Marka waxaan u bixiyay goolaaftan mise garowshiyo ama garowshiyo mise goolaaftan, hanjabaad mise heshiis. Dalka iyo dadka waxa lagu wadi karaa waa heshiis horumar keena socda kala doolooyinka jira wax laga bedelo. Xisbiga matalan kulbiye iyo udub iyo xilligii ucud yani xilligii magaras hadeed kulbiye doorasho ku soo socday wixii 2010 ka horeeyay hanjabaad waxaad subxaanaka yaa cadi waqti intaa baanu soo taagnaa oo dee midi warbaahintan ku jira magti. Marka waxay ahayd kulmiye wixii udub ku eedeynayay inuu saxo haddii qabyo sharci tahay in golayaasha sharci dejinta soo golaha wakiilada kala dee inuu aad moogta wixii qabyada sharciga in moogtahay in la qabyo tiro oo qabyadaasi markay meesha ka baxdo deenaani hadhow haddii dib u dhac doorashooyinku in marka horeba la sii sabameeyo oo magaranaysa dadku wada socdaan. Laakiin haddii lagu sii talagelayo hadhowna inta la goolaaftumo oo badaxa lasala galo la wareero oo 2 sano ama 1 sano in la kordhiyo, haddana iyadoo waxaan kuri laysla karaama dhacay doorashadii la qabto. Marka intee bay ku sii socon kartaa ama lagu sii jiri karaa xaalad noocaas kale ah? Soomaaliland mustaqbalkeeda siyaasadeed nidaamka noocaas inuu qaabeeyana aad baa looga qurux badan yahay. Soomaaliland waxa fiican inuu qaabeeyo dadka waayeelka ah ee sii socda, dhalinyarta soo socda, inaanay mustaqbalkooda kaga tegin dhaawac ama dalool siyaasadeed oo ah in laysu goolaaftamo ama laysu hanjabo marka ay timaado doorasho. Doorashada Soomaaliland ka dhacda waa waxweyaan waa madaxweynaha, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Imika guurtidii baa lagu daro, waa laysraacin karaa, waa la kala qaadi karaa, waa xaligi karaa dadka moogta dalka iyo awooddiisa laegi karaya. Haddii hal mar la wada qaban karayo doorashooyinkana ahlan wasahlan ma garanaysa, haddii la kala qaado laba jeer la kala qabanayaana waa ahlan wasahlan iyaduna iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Anigu waan ka soo shaqeeyay doorashooyinka 2005, waxaan ahaa gudoomiye goobeed doorashada golaha wakiilada. Golaha wakiilada ugu horreeyay Soomaaliland la doortay
labadii kun iyo sideedii diiwaangelintii codbixiyaashana waxaan ahaa iyadana soo soo kale gudoomiye tiim baan ahaa. Marka waxaan xasuustaa hawshaas culayskee lahayd, waxaan malayaa diiwaangelinta waxaan ka shaqaynaynay dabliya siyaada miyaan malayaa tolay, waxaan ka shaqeeyay gobolka Maroodi Jeex, Hargeysa, Togdheer, deegaano Caynaba ka tirsan iyo Sanaag meel loo yaqaano Gudmahaadli. Markii dambena meel la yiraa Huluul baan ku qornay inaan joogo moogti deegaan badan mabriga kasoo bartay iyo maagta maasha Allah. Marka yacni waxa dareemaysa waa manual gacanta lagu wadaa. Marka wadamadan horu maray dee waxooda waxay noqdeen wax nidaamsan oo maagta nidaam ku socda, oo xitaa doorashadii berigii ugu horreysay wadanka Norway doorashaa waxaan xasuustaa dee mid doorashadan waxaad aragtaa un ku kooban un dood ka socota tiifiyada iyo dad xisbiyuunta meelaha istaagaan waraaqa qaybinaya iyo wadanka iska kala socday doorashadii dhacaysa. Bas dooduma tiifiyadunba dooda lagala soconaya, qof kastaa wuxuu beegayaa un qof kasta wuu sii ogi cid uu codaynayo, wuxuu wax mabda' ku dhisan ma garanaysa, oo qof kasta wuxuu garanayaa halku codkiisa marayo iyo sababta ku codaynayo. Haduu shakigan hoos haddii sanadkan wuxuu hoos yar dhacaan wuxuu eegaya xisbiga waxaa hoos yar dhacay kor soo qaadaya. Marka inagana teen way koraysaa, halka way gaari kartaa ma garanaysa. Marka dhinaca lafteeda wax laga yaabaa xitaa in goolaaftankan iyo hanjabaadan dee doorashada ka horreysaaba inay dee naga cuyna siyaasiga qayb ka tahay oo dadku ma garanaysaa in marka sidaa dee ay wuxuu dhacayaan in ay inay tallaabo u tahay in horumar yimaado, isbedel yimaado. Laakiin wax adigu aniga ilama muuqato wax lagu sii jiri kara inay tahay wax weeyaan, waa in wixii qabya ah meesha insha allahu tacala laga saaro, waana in laga shaqeeyo wixii nabadgelyada ilaalinaya. Nabadgelyadu maaha in afka un laga yiraahdo nabadgelya hale, maaha nabadgelyadu. Nabadgelyada waa inay xukuumadda ama dowladdu meesha ay ka saarto wixii nabadgelya darada abuuraya. Wixii la wada leeyahay haddii la ilaalin waayo waa nabadgelya darro. Waxa la wada leeyahay haddii laga wada tashan waayo waa nabadgelya darro. Haddii laysu tanaasuli waayo, haddii maganasa laysu turi waayo, haddii garowshiya la sameyn waayo, haddii dadku ay isu garaabi waayaan xaaladaha jirka si degan oo nabadge oo imaanle oo qabow looga wada hadli waayo waa nabadgelya darro. Marka waxa weeyaan marka wixii nabadgelya darada abuuraya waxaas oo dhan ma hadal uma baahna in la yiraahdo dadka laawaaqe wax ficil u baahan, dadka noloshooda laga bedelo. Marka waad ku dheereeyay aad iyo aad raallu ahaada. Marka aad baan idiin salaamayaa insha allahu tacala tan iyo kulan dambe. Waa Cabdishukuur Maxamed Soodile, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.